سومالي بس وحي مهمة إني ودعيان مدة تاجر هذه الله مدة أسحان كي لافل وحي وأبل جودي كران إني ودعيان يجا كو سخاصة تركي دي جوج سومالي داس سومالي نيني كمارن تماها وايو إن حياه وقتها كبدن ودن كان أو برو دجال عبسي وحول بيك جيران أصور رز الوزارة أسي حاس كيسة أقصد يردين إني ماذا حسن محمد أو كم قاعدير حسن هوشو وويل كات لأن يرد أه إيش عشان إذا كجم مقنية kasi oo si tabar weyn oo ay ku sawiran yihiin madaxweynaha dalka Turkiga iyo afadiisa kasi oo loolan adag la galay ahzaabta mucaaradka dalkaasi 14 bishan aynu ku gudii jirno kuwaasi oo isku baheystay in booska ay ka tuuraan Erdogan balse Hassan Hoosho ayaa taageero lixaad leh u muujinaya madaxweyne Erdogan waxana uu rabbi uga rajeeyay guul ay ku farxaan shacabka Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed fikradan horta waxa uu soo dhacday koodi bisha sanita soo dhaafayni waqti dambe habeenki markaas amarka waxa go'aansaday inaan sameeyo markaa isagoo xusay in Erdogan uu wax badan u qabtay shacabka Soomaaliyeed waliba xilli xaaladu ay adag tahay soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa ay ku leeyahay waxay tahay Soomaali nin ka maaranta ma aha waayo in xayaabo uu qabtay ka badan wadankan oo burbur iyo dagaal iyo cabsi wax walba ay ka jiraan asoo ra'iisul wasaare asii xaaskiisa ay ku soo dhiireen inay imaadaan abaal iyo asxaan intaba waa intaas aan ugu filan intay noo qabteen waxyaabo ay sameeyeen barashadii caafimaadkii laamiyada ay dhiseen intaba waa quruxdan hadda maanta qaar aan ku joogno iyaga saldhig u ahaa inaan shakhsiyan qoysgaaga waxa dhinaca kale Hassan ayaa waxa uu sheegay in tani ay ku dhalisay kadib markii uu arkay loolanka adag ee uu wajahayo madaxweyne Erdogan isla markaana uu ku dhiiraday in si iskiisa isugu xilqaamo bannaanbax uu ku taageerayo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka waxaan ku dhiirigelin lahaa inay u duceeyaan taageeraan u muujiyaan ninkaas hadda waa shan xisbi lix xisbi isugu tagtay waxaan rabaa in la tuuro marka hadhowna wadankaasi hadii loo eego shacabkaas inta ugu badan waxay taageersan yihiin Erdogan dantoodeen ogeyeen balanqaadi badan uu u sameeyay shantii sano la soo dhaafay ka badan waa u fuliyay intaba marka waakaas nin oo shaqadii hawshii qaranku ugu mudeey ka soo baxay waa حسن محمد وويل كان لنا يرد عه يقدر دمبيه سيس حلقانه أي قصو دابع ذي بور وكو تاجر يوم مدحونا هدلك تركيا رجب ضيب أردوغان وافر طبعا كبيشان إن وجود شرنا إم بي دور الش هذا لقلي دونا حزبية ذا معارض ك بده هدلك سي تركيا كبيسان فرين تان وحن بارسين هاي حسن أيام مجلسة إن وكو تاجر يوم مدحونا هدلك تركيا رجب ضيب أردوغان المر كان الشيء إن دت كصوماليات وحبض رجلي مدني هنا إلا تاجره حسن ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay u muujiyaan taageero una duceeyaan madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan marka anagana si hadii loo eego ninkaas amal uu naxanfici lahaa si hadii loo eego taageeraan ka helna wax walba ka helna hadda eelboorkaana u jeed international ka terminalka asaa gacanta asaa dhisay faafure gacanta ku heeso marka laamidan oo qurxana u jeedid iyaga dhisay ay dhaqaale badan ay dawladdu ku kaba jireen haddana oo ku kabaan een caafimaadkii sidoo kale ardaydii waxbarasho fiidii dhan walba ay ka heleen maanta Turkiga hadda tagto Soomaali waxay ka tahay een meel ay idu ku dhalatay dhoobantahay saasay u joogaan Cabdi Qadir Maxamed CBA ayaa dhawaan